بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم داوديال. waxaan rabaa bal inaan ka sheekeeyo oo wixii aan kala kulmay wax ka iraahdo xabsigii 20 jiro oo aan 7 sano ku xirnaan jiray 28 November goor saacadu abaaraha ahayd 10 fiidnimo ayaa layga soo kaxeeyay xabs godkii nabasuud xamar ku lahayd oo aan 6 bilood ku xirnaa gaari la roobera gadaal layga soo saaray laba askari oo qori wata dhinaca iga ciriiri katiinada gacmaha layga joojiyay koodii iyo daqiiqado malaha qiyaastaas ayaa xabsigii 20 jiro lay keenay gaariga markii la iga dajinay baan waxaan arkay xabsiga baalayaalka ku wareegsan baalayaal macna tiirarka nalka ku wareegsan marka waxaan u qaatay maadaama ay saacad in meesha nal xabsiga nal ka baxo malaha saacada goorta dambe la damiyay alla maxaan tayda baan u sheegay xabsigii baa la geliyay labadii askari oo muxuu ahaa iwaday baa labada cududood intay qabtay itaxaabay qolba iyo hor taageen askari kale yimid oo qolkeebu furay markiiba waxaa yimid nin gaaban oo aad u shilis madow oo isbeedara ama kormeera aan iraahdo qolkiiba askarigii furay ninkii isbeedarka baa intuu qolkii toosh ku daaray aniguna dib baan u milixsaday awal dhabarkayga ku aadanay ba wuxuu igu yiri qolkan baad ku noolaanaysaa lamana ogola dhagahaagu inay codkaaga maqlaan qolkii baa la geliyay waa katiinadeysnahay laba albaab aan caadi ahayn oo waliba mid aad u dhumuc weyn ah la igu soo xiray waqtigu markaas waxaan u maleeyahay xoogaa kaliil bay ahay qoraal baa jiray hameenkaasa hurda fiican hameenka intii ka hadhay 5 saac oo karsana baa hurda fiican iigu dambeysay markii aan ka soo baxay baan hurda fiican iigu horeysay walow markaan leeyahay hurda fiican iigu dambeysay intii xabaar baan darbigan ku fadhiistay anoo ka teenaysay baan darbiga ku fadhiistay darbigii baan ku jiifsaday laba jeer albaabkayga dhagax si aan caadi ahayn laygaga nixiyay waaba iscaraysiyo waxaan u qabaa mar haddaad xiran tahay maxaa albaabkaaga dhagax loogu dhufanaya ilaa waxa waa shuuxe roobkii weynaa waa soo socday lama gaarin subaxii markii waagii baryay baa katiinadii layga furay koob galaan shaaha oo bigaysa iyo furin rootiyaal la ii keenay maalintii waa iska xirnaa wax dhibaato ah ima haynin 5 galabnimo la gaaray waa la ii keenay haruur la ursiiyay saliid caday iyo koob shaaha markaa dhamaystay alla ii soo galay waa la baaray waxa la iga helay la iga furay saacad siika 410 shilin Soomaaliya iyo kiyaala beersoo aan watay labadii albaab katiinadii baa dib la igu soo celiyay labadii albaab baa ay waxay quraxdii baa dhacday habeenkaas waxa igu bilowday hadaayta waanigii ilaa wixii hore shuuxay ahaayeen roobkii weyn waa maqnaa habeenkaas waxa igu bilowday roobkii weyn muxuu yahay markaan joogo 30 daqiiqo ama 20 ba wax waga ka badan ba albaabkayga dhagax yar baa gow ku dhacaya gow marka waad katiinadaysan tahay mugdi baad ku jidhaa qoraxdii way u sii bahashii kaahay shucaaci way u sii batay anigii bitaqaana waan muxuu ahaa waxaad samaysay ma taqaanid ma hadli kadhid waa qol weeye meeshu waa qol maaha god Soomaaliya waxaa xabsiga ma god waa god maaha qolka dibadda lagu ciqaabi karaa hadii la rabo wuxuu waa qol dhagaxii sidii dhagax iyo biyo baaldi biyaha la soo qaadanaa albaabka la imaanaa waa goorta qoraxda wax badan kugu baxdo dhulku marjabiyeeduga ama meesha dadku maraan meesha way dhisan tahay baaldi biyaha lagu tiidayna qasabad baa inta qolka dheega hore laga soo geliyo gudaha la soo geliyay ayay muxuu ahaa musqusha ayay ku foorartaa sidii ay maxaa qobaysaan ugu foorarsaa waxa qobays leeyahay meesha ma yaalin furayaashii xabsiga oo fara badan meelaha 500 qolba beeshu hayd baa leegu yiraahdo ugu batirin furayaashii oo sil ku taxan ayaa qasabada qaybteeda dibada taala
lagu soo siin soo haadaysaa maaragta waxaad moodaysaa wadnaha kale kala dilaaciyeen maxaan wixii aan meesha ciqaabtii tiilay haddaan ka sheekeeyay wax badan baa dadku ila fahmayn waayo waxay ahaayeen waxaana abi aysiro lahaan bay ahaayeen maxaa ka mid ahaa qufucu waa ka mid hindhisadu waa ka mid muxuu ahaa duufsigu waa ka mid muxuu ahaa qoraxdu waa ka mid jiricu waa ka mid muxuu ahaa farayaashaasu waa ka mid biyahaasu waa ka mid xaaqinku waa ka mid waxaasoo dhan dadkan hadda aan idin sheekeynaya wax isleeyihiin maxaa waxaasoo macnaha u leeyihiin waxaasoo macnaha waxay leeyihiin markii hurdada laguu diido oo lagugu sharqamo oo aadan hadli karin يعني درeenka oo dhan baa kuulaan carad buuxsamaysa wax meesha laga rabaaba waxa weeye saskaas iyo caradaas inaad ku noolaato aadan xasilooni helin weeye ujeedadu weeye waxaan dhihi karaa laba jeer baan xirnaa marna waa xirnaayo xornimadii guud baan ka xirnaa qol baan ku jiraa marna waa ka tiiradaysna masquulaheena caadiga wasakhadu toos bay ugu dhacdaa waynu ognahay masquushaan saas si kala loogu talagala masquushaan ilaa malaha taako miya ka badan baa yaa la jiifiyey markii aad kaadido kaadidii meeshii bay fadhiisanaysaa ilaa dhibicda ugu horeysa ilaa dhibicda ugu dambaysa way dhawaaqaysaa dhow saas kaadidaadi ku dhammaanaysaa marmarka qaarkood waxaa kugu soo dhacaysa martaba waa kaadshi qayladeeda saxaradu waa sidoo kale saxarada meeshii baad dhigaysaa meeshii bay kuu taallaa biyo waxaan ka haystaa baaldi waxaan u baahnayaa qubays iyo cabitaan iyo weeso waxaasoo dhan waxaa iiga sii daran saxarada halkaa ii fadhida waa inaan biyo ku kaxeeyaa waxaa suuragala saan biyaha ugu kaxaynaya biyaha waxyar inay iiga soo haraan oo aan qubays jirin oo cabiddii iyo weysadiina ay ugu yar tahay taasuna waa ibtilo kaloo meesha taal jircaa ii soo haray dibadda qolka dabadiisa laga soo ridayaa mar alla laga soo daadinaya mar alla markii uu gudaha soo galo waxtaan la yaabay asagoo xiimayaad mooysa ciidanka xasab uu kusoo galay xabadaba meel kugu dhagaysaa shircu hadda ogaada waa shirca yareeroo madow oo qaniyada kulul ogadeeda waxaa jiri jiray meelo badan aad u badan oo taqaanaa wada bararsan oo shircaas uu ku reebay waqtigaan oo la joogo anna waan ka arsado haddaan arko shirc dagan walaana weli u sii dayn qolku qaabku u samaysan yahay qolku wuxuu leeyahay qolku caadi weeye albaab shabaq ah oo shabaqa waaweyn dhumuc weyn shabaqiisu dhumuc weyn yahay laakiin leh meel dhexda ah oo galaanka iyo saxanka laga ridan karo loo yeelay iyo albaab aad iyo aad u qara weyn oo markii xoog baaba loo xiro waa loogu talagalay qolku gariirayo labadaas albaab buu leeyahay gadaalna waxaa kuu yaalla oo gudaha miis dhagax ka samaysan waxaa ii yaalla saxan iyo galaan shaaha aan ku shubtay saxanka cuntada ku jira ayaa intaas distansadiisu aad iyo aad bay u yardhahay wuxuu haddana dhibaatada uu leeyahay waxaa weeye meelina waa siman tahay oo cagta markaad taagan tahay meelina waa siman tahay meelina waxooga waxaa waaye waxay leedahay dhagxii lagu sameeyey waaba loogu talagalaa malaya cagta waa kaa mudaya maaragta xabsigaasu malaha dad badan baa ka warqabina wuxuu ku yaalaa degaanka Baydhabo wuxuuna u jiraa masaafo durugsan kana xiga xagga koonfur galbeed 35kii jarmalkii markaa la oran jiray jarmalka bari kadib baaba'ay ayaa halkaas ka dhisay hadiyana ugu keenay dawladdii militariga ahayd waxayna ahayd hadiye la isu soo diro inkaara ku dhacday tii ugu xumad aniga aragtidayda xabsiga 20 jirow tuulo sida dad deegaanka oo ii sheegeen tuula halkaas hore uga ooli jiray la yiraahdo magacaas la yiraahdo marka iyadii oo ku agyaalo ama u dhow yahay ayaa magacaas iyada lagu sidkay 75kii markii xabsigaas la dhammaystiray sidaan maqalay 5 nin ahaa guddiga siyaasadda Soomaaliya mid ka mid ah oo hadda aan magaciisa sheegayn baa waxa leeyahay yiri markii la dhameeyay meeshii daawasho u yimid kadibna qol buu galay kor buu u fiiriyay wuxuu yiri baa leeyahay midna awal fikrad kale uu ka haystay wuxuu yiri baa leeyahay halkaan mayada xabsiga waa hotel
asagii baana kadib ku dhacay oo halka la yiraahdo god ha qodin haddaad qodana ha dheereen ku dhici doontaana ma ogida jirci markii waagi dambe xeelad baan u helay الفقر يعلمك حيلات بان شرعي او هلي ولو ان بدو هلكي وحتى ان قاري اسكدا اسغي وسعود انه يماد او نول او ان اركي حتى markaan soo xusuusto shirci dhibaato igeystay in kaadu iga baxsato caadi bay taas nolol maalmeedkay ka mid ahayd marka waxaan ku sameeyay baaldigii biyaha oo gadaal iyay waa meeshii shirci laga soo daadi jiray biiskii dhagaxa bu saarayay baan saliid cadeydii ku shubay muxuu ahaa aruurka la igu soo iidaamay meeshuu aniga iga soo aadi jiray markii gadaal laga soo daadiyo dawaali wuxuu aadaa baaldigii biyaha ayuu ku baqtiyaa halkaa marka waxaan ku waayay weesadaydii qubays cabitaan iyo wixii la halbaalaan ku waayay marka waxaan jaanis helaa askartu markay qadada aado ayaan in yar xogaayo jaanis helaa marka qaarkood waan is imtixaamaa bal inaan caafimaad qabo waxaan u qaatay qiyaamihii inuu dhacay waa arrimaha weli xusuusnahay subax baa nin askari oo kirliga soo jarmaad koobkii baan u horsaday markaasaan ku yiri warniyow ma qiyaamihii baa dhacay askariga lama ogola kelma waaxida lama ogola askariga inuu kelmad ku yiraahdo waxyaalaha aan wala hadlayn baa maartay bay kamid tahay ciqaabta intuu saa ee fiiriyay koobkii ee buuxiyay inta iga dhaqaaqay musaa u soo jaawi markaasaan ir finish ila saas waa gorma dhigaha ka tubaysaa way marka hatta waxa garan waa in waraanigii baa jooga oo askartii baa joogto oo dhulkii baa jooga qiyaamada oo dhab cawaariya يا هذا انت واحد ساتر هذا قبل ما يحكي تو يسوي معنا اساس على قد بير هذا اساس اللي هذا marka waqtigaas askartu markay qadeynayso ayaa xoogaa chance helaa marka qaarkood ay qaabta iga qaadaan hadii kale waa intaas waa dhagax waa biyadaadin waa bir xaquuqo waa qof al gulad dul taagan yahay qofca waxyaalaha qofku sameeyo waxa kamid ah waxyaalaha askartu igu sameeyaan waxyaalaha igu xanuun badnaa oo markii la igu sameeyaan marna kale ay jooga ay igu daaday waxa kamid askari baa irbaabkaaga isku soo lamaanay markaas u dhahayaa afartan konton lixda jeer buu dhahay adiga waxa lagu gaarsiinay hadda qofka markaan idin warramay waxa laga yaabaa inaad tirada waxa ka macnaa waxba ka macnaa markii hurdada lagu diido oo careysan tahay oo hadli karin oo hurdo muxuuhaa nafta lagu halakeeyay man iska daa wax kale magacaaga haddii lagu weydiiyo saas baad ka qaadaysaa albaabkaas isku soo lamaanaya hadduu doona wuxuu dhahaya buu dhahaa haddii kale wuxuu dhahaya fiiq sanku wuxuu ma aqaani dugsiga caadiga kaasu ma ahay baa meelaha qale baa lagu duufsashay wax aynkaas marka ma waagida markii dhibkii iga batay waxaan idinka halmaamay iga raalli ahaada maadaama aanan qorrax haysan qorraxdu waa nolol maadaama aan qorrax haysan waxa ay dilaacay waxa ay muxuu ahaa ihurgumay eridka dhabxanaga golchilcida dhagaha cidiyaha ama faraha kuwa lugaha iyo kuwa gacmaha kulli waxa soo dhan way wada hurgumeen daawo meeshu ma leh mararka qaarkood waa qabow dhar ma leh marka ay muxuu ahaa ay askartu xooga qadada iga baqatay marka qaarkood xooga chance hala marka waxaan naftayda ku maaweeliyaa inaan wax uriyo waxaan naftayda ku maaweelinayo waxyaalaha la yiraahdo barsaleeto ama nuqta ama joyment biya hada naftayda waxaan ku maaweeliyaa waxyaalaha cayn yar oo aan iska oo maxaan kuu sheegaa aan leeyahay maaragtay isku dhibaatada isku ilowsi waxyaalaha aan samayn jiray waxa kamid ah sheekadan soo socota ama barsaleetadan soo socota barsaleetadu macnaha waa hadal ama nuqta bay yiraahdaan barsaleeto join waa wax kaftan dhable baan dhihi karaa kaftan dhable wixii la doonaa loo isticmaali karaa waa hadal yar oo muxuu ahaa mar qosol baa loola jeedaa mar dhibaateyn baa loola jeedaa waa sheeko yar oo maan abuura oo dadku sameeyaan raashka iyo masaarida iyo arrintaas aad iyo aad ugu dheeraya oo dadkii waagii hore mataqaanaa marka waa waxa maxaad ku badaalinaysaa ama waxbaad ku weeraraysaa anigu marka maxaa maamulkiis waxaan ku weerarayaa muxuu ahaa xamarka jiran ku weerarayaa anigana maadaala iyo taa anaa curinaya anaana daawanaya marka marnaba askartu يا فيلم باسوري مرة قاعد أرورتي بركي البابك مرة البابك حوا وين ليجا بلغا
askartu haday arkaan anoo barsaleeto samaynayo arkaan oo qosliya xaasiyadaa bilba waxay qaatay inaad waalatay marka waxa kamid ahaa barsaleetooyinkii waxaan ka xusuustaa dhowr bay ahaayeen may adigu tobaneeyba ku dhawaayay waxa kamid ahaa balli weyn baa wuxuu ku yiri koonfurta Soomaaliya maroodiga Soomaaliya ka cabba markii xilligu uu yahay kala jaban ama xilli muxuu ahaa diraac iyo waxaan kaas biyaha way dhaqaalaystaan iyagoo walwalka qaba roobku inuu ka daaho maalin maalmaha kamid ah ayagii iyo inta balligii meele ku cabay meele ama muxuu ahaa meele maxaa yiraahdaa ama dhaqaale ku cabay dhaqaalaysta tashiil ku cabay agtiisa gabran oo iska sheekaysanaya ayaa waxaa soo muuqday maroodi aad iyo aad u weyn u qaraway oo dhinaca koonfurta ka soo socda bay arkeen waa la isweydiiyay war maroodigaas muxuu ahaa oo xageeba u socda oo muxuu ahaa si uu soo socday isagoo la hadlin ayuu balligii wuxuu u ritay ayuu gacanka u ritay dhalinyaradi muxuu fadhiga ka booday oo yiri waa dagaalamayna waa oday baa warkaadii warbiyo iyo dhiig wuxuu yiri dhiig ba qaalisanay ina ka daayo taqana dagaalka ina ka daayo intii la marbiyeebu intuu bihii cabay iska tagay balligeeba fiiriyeen mise intay dhamaantood cabeen in ka badan buu isagii cabay caray isla roogeen maalin dambe sidoo kale iyagoo agtiisii balligii ag fadhiyo oo muxuu ahaa bihii sidoo kale tashiir u cabay ayuu soo muuqday dhalinyadii sidii markii hore fadhigay ka boodeen odaygii baa yiri dhageysta maroodigaas ma u jeedaan waxba dagaal looma baahna أنا إذا كبل القاضي إنه سمرت بصون أنا جاي كادي أو محاك سمعنا وحبا إذا كبل جلمي أنا جاي ورسول مرودي وحوتي مرودي وتي صور هبا إنه قاعد بيها كرتو أيوة أفك دكت أو صار مرودي كويتها إنتون حي أو أرجع حي أو قاعد كيدبل طيب السماضات قال الأرض أو جيد هو وين حتى كوري بسيف شيء هذا جيو العدين يا كوي خسارة بتكوي ويابن محاك كنت لي بالي سوي حبشين بعد قالبنا حاجة سوينا dhalinyaro maashaleer intay geedka boodaan bay tala ka boodaan maxaa dagaal keenay waxaan ku yiri biyaha iskacab markaad dhamaysato xamar baa ku geynina xisbiga hatiwada gacanka Soomaaliyeed ku qorayna adiyaalayna marka intaas dib daban carxow ka soo noqdo waxyaalahaas aan taqaanaa nafta kuma weeliya muddo markaan joogay waan gabay waxaan tiriyay dardaar warina aan intii Maxamed Siyaad Barre Allah ku naxariiso caafiye basaamax gabayga baan hadda soo xusuustay waxaan iri qaniyada ilkuhu wada jirkay qori ku diiraane sidii qaalin layliya markaan qoofalada gooyay qurunkii daboola markaan qaadan kari waayay qaladkii la qaayibay markaan qaadan kari waayay markuu ila qaraaraaday markaan qayliyo rabay inaan layna kala qaadin qaadada salkeediyo waxaan qowlalada gaadhin nin kastaaba waa kii qarsaday quruska ceebeede qasax iyo qaroon loo shiriyo qaranramaygaagi waa taa qalwada laygu riday qaan sidaan galay waa taa qabiil laygu dilay layna quursaday anoo qaawan waa aniga qarqaray qabow daraadiisa oo jiricu kala qaybsadaa qurubyadaydii qol anoo ku xiran qoobabka layga qoofalay qaharkan ku jira baa hurdada layga qadiyaay qaaliban qubayskaan lahaa quuska joogsaday qaajeerta baa iiga taal qaararkoo idile qowsaarka waa loo naxaa mararka qaarkood quraanshada lafteeduba daryeel bay u qalantaay mar haddii qalfoof iyo sidii qolof la ii xoore mar haddaan qareed ii halliya qayda kala waayo alla ilaahay qisaas baa ka roon noloshan qaarkeeda qodhi iyo xiraday ma jiro qarana sheegtaa webiyada qoyaan iyo haddii laga qaroor waayo kaymaha qaleylka ama geedaha qaleylka haddii roob ku quban waayo qabno buuraheedii iyo qadara qarax dhammaan waayo qalalaasihii xamar haddii qiiqu dami waayo caruuraha qadoodiyey haddii quracya loo waabo labadii qaraabaa haddii qoonsi kala gaaro qayraanta duuga haddii qayd la kala jeexdo qorshe dhow haddii booli qaran weerar lagu qaado qalab lagu adeegtiyo hadduu qalin shaqayn waayo inta dunida noo qoran hadduu qowla noo taliyo qaaraanka reer Yurub hadduu quudkayagu joogo inta jirica qorraxda wareegtiyo haddii qamar madoobaado inta jirica qooqano halkii igu qadaynayo qabrigan ku noolahay haddaan qool ka bixi waayo qiyaamahu hadduu dhaco maxaa iiga qubanayo
qudhaaduna raggii qalabka siday waadigii qalay qisadaasba waataan lahayn qaabka loo maray qoraalkeeda waa kaan ku jirin qodob la raacay qandhadeeda waataan hadeer laga qaboobayn qaanuunka oo lagu dhaqmaa qaran badbaadaay qori iyo qafaal lagu xukumay qayba lagu waayey qaaruumo badan baa ku lumay kibirka qaarkiisa ninkastoo qab weynaa mar buu qadanka seegaay qadartii ilaahay mar bay qoorta jabisaay qabyo kama dhammaado adduun qurxudi waa been qosol dabadi waabaa qofkuba qulub dareemaay qarnigii la joogaba dadkaa qayb ka dhimataay qalbigaaga ayay geli inaad sii qurqulisaay ha u qabin anoo qura inay qaartu igu taal qabanqaaba baa lagu jiraa qabashadaadii qasrigaad fadhido waa intuu qarab islaadaay qiyaastayda waa kaa dhan yahay qeylka kuu haray qaxootaad ku noqon maalin dhow qaaradii yurub qamadiga sidaydaad ku cunin qowlad keligaay qoratadu sidayday ku dhibin qararafteedii qudhaaduba waxaad garan xorriba qaaligay tahay qumarowna daadihii waleeqooba baa xigine qunya suga wada suga qarkuu saaran yahay qalba rogadkii eegaasan tiriye arrintiina waa dhacday si aniga ila tahay waxaan ugu dambaysay inaan waxaan rabaa inaan iraahdo waxyaalaha hurdadood ka gaajooto waxay ka xanuun badan tahay calooshooda ka gaajooto marka hurdada iyo qoraxda oo aad hesho iyo dadka socialka ummadda aad la sheekaysanayso aad iyo aad bay wax qiimo weyn ay yihiin waxyaalihii halkaa ay ku darnaa waxay tahay adiga kelmad keliya inaan lagula hadlayn waxaa suuragala bishii ama labadii bilood ama bili nin muxuu ahaa nersisa baa mar yimaada markuu soo taago maxaad qabtaa ku dhihi baayo adaa hadlaya waxaas baad ka cabanaysaa kolow hadli maayo wuu ku dhegaysanaya waana kaa tegayaa laga yaabay hadhowto inuu intaad wax daawaa u hayo in lagu keeno waa suuragal laakiin waxaada la yidhahdaa ma jiraan hadalka waa lagaa ilaalinaa galab anoo taagan galab iyadoo albaabka weynaa layga furay oo shabigii dusha quful weyn ka saaran yahay baa intaa askari ii soo galayoo meeshii laga katiinaday jiray intuu ii soo galayoo meesha fiirfiiriyay buu kadibna mid kala soo galayo kiibaa katiinadayo banaanka la ii saarayo adigu gaari muxuu ahaa laarobana ayaa gadaal layga saarayo xabsigiiba haddaan ka baxnay allah war adduunkii waa dhaqan yahay halkan geedo iyo shimbiro meelaha shaqaabaa ka yeeraya markaasaan maxaan tiri war wixii maxay ahay saas aniga igu dhacay buu ahaa waxba qiyaamahii ma dhicin markaasaan ogaada in adduunka nool yahay marka 85 bishii Oktoobar ayaa meeshii laga sii daayay kowdii habeenimo waxaa la geeyay xamar meeshii madaxtooyadii qolba gaariga aanu ka teenadaysan qolba la geliyay qolkii markii aan galay oo aan fariistay ayaa laba nin oo sansiyeeri ku jiifaa midkood soo fariistay kii sansiyeeri ku jiifaa wuxuu yiri wariyaa la keenay markaas wariyaa waxaa la keenay nin sarkaal baa la keenay baa u maleeyaa kii baa yiri xagee laga keenay habeenkii markii ninkii isbaadarka ugu yiri dhagahaagu inay codkaaga maqlaan lama ogola mar haddaan 7 layla hadlin tiibaan ku tagay taqaanaa in muxuu markaan markii ninkii ugu xagee laga keenay wax ku yiri xabsi ma tajiro baa laga keenay ma doonta ku xanuunaysa ma xanuunayso marka abaar markay joogeen ayaa markii xabsiga laga sii daayay waxaa laga soo celiyay alaabtii waagii 7 sano ka hor lacagtii iyo muxuu ahaa okyaalii iyo saacadii marka nimankii kiisa sayriga ku jiray baa wuxuu yiri buu xabad sigaaru meesha ka raasaaday gudaha war kiiba fadhiyo war maxaa raadinaysa xabadii sigaarka war galaaya ku dhacday xabadii horta cabteen xabadii sigaarka noo dahanagaadi markaasaan war inta 10 shilin soo bixiyaan war 10 shilin sigaar inuu ku soo iibiyo waagii la xiray sigaarkii la oran jiray ma aqaan midha laba baakad iyo xabaal cawtu goyn jiray soo ilaa inta sixir marra baa inta dhacay wadankiiba gubtay nimankii waa yaabeen inna lillahi war goorma lagu xiray markaasaan 7 sano mar laga joogo inna lillahi war waa asxaabul kahfi bay war 7 war hal 10 doollar xiray baakad hada sigaar ma goys marka habeenkii
waagaa dusheeda ka bariyey inuu sidii u kadeynaysan maantii oo dhan baan kadeynadaysnaa gaaweeta ama bahashan askartu weelka ka dhigtaan baa waxaa lagu keenay bahashan arabikila igu keenay fiidkii dambe abaaraha 9 fiidnima maxamed siyaad bare allah u naxariistay la ii geeyey jaale madaxweyne ma dhihin madaxweyne salaamu calaykum madaxweynaha demo salaamine kuraas hortiisa taala buu farta ku taagay waan fadhiistayoo هذا الوحي يقول أسمع وحكي لي يقول أبيس وحي تريبالي إلهي هدان إيجانا أسلم بان إرى هذا آذان هدان إيجانا أرسان إرى هذا يقول عرب أن ليق لهين أو قدر بويري تانجي عرف كل شيء دولك عنك أياتك عنك كل شيء دو شيء لبوين بعد وجيستي نما سراكيل ماشي يمدو سراكيل سراه marka joogayo marka wuxuu yiri gabayga aan maqlay maada tiriyay nima walaalahayn allah naxariisto kunay booliis oo dhintay oo yiri maxaa saabay allah naxariisto loo yeero meegtu iga fadhiyayo markuu su'aashii weydiiya ninkii warneelka dhinaciga fadhiyay jug siiyay macna inaan gabayga qeyn abdi iga daa jugtaan iga gabayga aan tiriyay abdi waas abdi iga daa jugtay maxaa u tirisay كما شاكين كره وحانيري وعن كن سجال بقول لحدن إيه سديدي بشي مارسو مركان نوجود تمد ذلك يبحوها مقالة لينينغراد مركان نوجود تمد هذا هوتيل في أستوريا كل شيء ليبان كميتها وحن واقي كون نري محاد وقبان ويدين دولة دان محوها ريتها ودنك عليا محاد وقبان ويدين واحد نوجود شوابتي أنا أقول ملتري بان هاي سياسة ما قالوا سياسة يبغى قشيء ودنك يبغى قبستين ما أنتوا لا وجود دريا وقاب دريا تاسع يجي سبعين عن قوي قانتري ومحاد حوق قبوي حبك كمان كريم بالي ما تغنى معك قبان كريم أصلا كمان شغين كريم محكمة ما حتى ما هذه سياسة قلدتها أبدي نفسي وأكون عضي وحسي أروح حبسي اللي وعليا أنا قال واقعي قلدتها مركا أمين كاسة ما تغنى سوكا دميس الله يكون عليه سوى سكع فيه بتغنى الله يكون حريص. هانو وحن كشغيل شيء محكمة ده كشغيل شيء حبيسك حريرات حبيسك كحيان كحرير عليها بان أها أو كريه ما هي ضد جروب لمبان وهاي محكمة دي حمر بان بأمريكا كشغيل هي كدب وات الله يحري أو اللي يقول حري ما رت قبيلة أنت نكى بساسي وات الله يحري ما كان صباحين أشغال يدبكوا بالله محاتري قبيلة محاتري سداي محاتسمي أدرو قبيلة تقلف سبع هاي ما كانوا تقوش يو بيقلف سنة يروح حنون بدنايا وحلقة شيء كان كرم معها بتبحوا قا وسهلنا أصلها هاي ما إريان كهيا تأسجل في سبوضة هايو إنك كبير كوكو فيري تشري فرصدو تشيرو أو فيرا قارية أديك فعلك هادونو فيرا هدو قار كتشبوات كفر حضاي وكان سيدا فلارها قلبيت فورورو دعيني في شيء وكان محلكي فوضى سيدي قال كاسا متبا انت كان والدولة ملترية قولي ودنك كو قبصتي الندام بقرتوياه oo shariga ka sareeya sidii xil salaasi ama wadanka bariga dhexe labada dawladood rabitaan dadweyne kuma imaan khasabay talada ku haystaan waana khasab in la dagaalamo gooreen noqotaba ayaguna gooreen noqotaba khalarka ka nabadgeli maayaan waayo dawlad waa inay ku timaadaa rabitaanka dadweynaha waana inay ku tagtaa rabitaanka dadweynaha وكابرق ده حيالها كان عاي عرب دوّة جبانيسة أفرت سنة إنه ماشى ويسكفلينا يا بارك إسرائيل فيري حيو جبويدي نعم ديمقراطية هستايو ذلك ربيتان كده وينها بعد دولة ماشى كشوبته بولي قد تازه دبات كان يعمل سامر الله يمويه عرب دوّة جبانيسة أفرت ما مركا سوالي أفريقيا ده واساس ماشي لقوا هايس ماشي حكومة دي قولي كويسة عودة دلكا أولي بتشوفل محوها جيسة وجيسانيسة إلا شعب كبغي ميسو شعب كريدي ما يبرك حما كان بيغي ميسو أما نام كي بقرتويا شانيقا فرانا لابد بتغانا دباتي هلاك با ودن بيا مركا أنا تتبع حقا أنا دم بقى واد صوماليات بانها ذلك حقا بان كلها واش با يقصار نتغانا وحي دباتها محوها كدعة إنان محوها إنان كهلو
أما هدي دفاع كر كان دافع عرب أما عودكم دافع ديالين مركا محد هذا الشيء قفنا لقوم حلو إلا بوياني نذاب دكتاتور موياني أما بقطية هذا بيت بالتلا هذا لقوم حلو واحد جذب مدك تضوسنا وأنا لو شيء حرنا وأنا داول هاي أو تضوى سنة سنة كل حد بهالقولة إيه كان أنت كان واقعوان أمر كان ليه هاي أنا قاواني غير دراديسي هالقولة برا إيه كان الإحسان كذي أنا قلت قاون تقال وأنت رفات سنة ودباتي سنة مركا حد جذب أنا أركان ليه وحد جذب باركت ما أنا نقول ما أنا نقول دين حبت كل فطي أما هنتدي ولا بوابي كادي أما بيه دي شيء ساسكي أنا كقاضي سعد أنا ولا تشوفه إذا مهرين فدتي مهر وتشيعه هدان همينكي حتى جورك دم أن قولي ماشى كل الله أن تقول أنت بدن هدان هالمامي ووسيع هنا هالمامي قصبنا وين أشجع جايين يدعي صديق هلا حساسيات بندري بيا بتاعنا دي كل باكوس لغير كسب بودا كما هي دبرك تاس برك و ريتاس ولي إيجا مهرين حتى واحد تاكل يبغى يعني وحي لحاقه وحي معناها وحي قرف لي waxaan xusuusnahay xamar markaan aan isteegay gurigaan ku noolaa iyo guriga ka dambeeyay shidcada dhexmara marka daaqada qolkaan ku noolaa daaqadiisa ku beegan shidcadaha iyo guriga kale ilinkiis laba hablood baa joogay subaxii xaqin la soo baxaan qar iguna iga warqaba ninkii ilaahay u dacwada waxay guriga wariyo inaan meesha ka cararay xaqinka leegada gabdhii waxay ku qasbanaadeen in la ilo odagii ma baxay inaan baxmo yani guriga lama xaaqdo shidcadii lama xaaqo taas waa taas